waxa dhawaanaha soo ifbaxaya horumarka deegaanweynaha gubadley. Halkan waa saldhigga deegaanweynaha gubadley, kaasoo dhismihiisu uu ka socdo xarunta deegaanweynaha gubadley. Si aan dareenkooda wax badan uga ogaano, waxaa mikrofoonka kala dhex qaadnay bulshada ku nool deegaanweynaha gubadley, iyagoona iga warbixiyay horumarka ballaaran uu ku tallaabsaday deegaankaasi. Dadka deegaan horumarka ka shaqeynayo waxaa keeni karto in horta nabad la helo. Dadkii amniga ka shaqeeyeen waxaan leeyahay 1100 way mahadsan tahiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay more than billions 1100 waad mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahayna horumarkaan aad wadiin ku dadaala siimada. Waan ognahay dhankii waxbarashada horumar aad u qurux badan, boqolaal arday waxbarasho ku haysata deegaanka ayaan maanta u jeednaa. Sidoo kale waxaan u jeednaa dhankii ganacsiga, suuqyo waxaa la sameeyay gooniya, waad aragteen. Amalina kawaana gooni in la sameeyo, waad aragteen. Amalina wadooyin aad u qurux badan oo fara badan oo baabuurtu ay kasoo geli karto ilaa iyo gobol iyo magaalo iyo degmo iyo tuulo meel walba ka imaan karto in la sameeyo. Waa qaati karnaa maadaama shacabiga aan gubadley ku sugan aan nahay. Dhammaan cid walba ka shaqeysa waxaan leeyahay 1100 waad mahadsantihiin. Xaruntan aad ku quruxda badan waxay ku taallaa deegaanka, waa goobtii bulshada soomaaliyeed loogu adeegi lahaa, waa goobtii soomaali dhan ay isugu imaan lahayd. Waa xarunteeni aadka aan u qurxda badan, waa meel aad u qurux badan, shacabigana ay aad u jecel yihiin. Horumar walbana lagu qabto waxaa maanta mahad ilaahay ay usugan tahay. Kasugow mahadaas ilaahay ku sugan, kasugowna waxaan si gooni ugu mahad celinayaa dadkii meesha horumarka deegaanka looga shaqayn jiray, agaheeda ka dhisay dhowr boos oo badan ka dhisay, ee anada aan dul saaranahay meeshii ugu sarreysay. Waxaan leeyahay 1100 waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay horumarka sii wada. Waxaad na tusteen dhammaystirkiina idinka ayaa la idinkaga baahan yahay. Halkan ku yaalana dhinacana waxa yaaba saldhigga waxaad ka shaqadii usoo qabtay. Maanta wadooyin weynaan ayaa lagu sameeyey qaybaha cusuba. Waxaa suuragal ah inay deegaanka macnii si guud magaalada Muqdisho ay ku yaryihiin xabsiyada ama saldhigyada laga dhisa biyaanada ama biyaara la dul saari karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nagu deegaan gubadley, deegaan curdan oo cusub la ah, inaan saldhig sidan aad ugu baaxadda weyn inaan dhisano. Waxaa maalgelinta iyo qarashka bixinayo oo sidaas u galo waa dadka deegaanka gubadley haba u kala badnaada. Marka waxaan aad ugu mahadcelinaa sida gacanta weyn lagu hayo injineerada deegaanka gubadley, oo ugu horeeyo injineer Maxamuud iyo ragga la shaqeynaya gudoomiye Cabdullaahi iyo ninka kaloo adiga injineer. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Anigoo hooyooyinka deegaanka gubadley waxaan ku faraxsanahay saldhigga quruxda badan si aad iyo aad. Anigoo ah Saacad Cumar waxaan ka bartay deegaan weyn, waxaan ka bartay iskuulaad ku yaal deegaan weynaha gubadley mid ka mid ah. Waxaan ku faraxsanahay saldhiggan aad u ballaaran madaxda deegaanweynaha gubadley. Maamulka waxaan leeyahay sare u qaada horumarka. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Abdulqaadir Maxamuud Axmed, ka barto iskuulaad ku yaalla deegaanweynaha gubadley isku mid ka mid ah. Waxaan ku faraxsanahay saldhiggan dhismihiisa socdo deegaanweynaha gubadley horumarka fiican uu gaaray. Haddana waxaan rajeynayaa inuu dadaalkiisa soo gudbi doono maamulada iyo guddoomiyaasha guud deegaanweynaha gubadley. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku faraxsanahay saldhiggan deegaanka gubadley ee laga dhisay dadka shacabka waxaan ogeysiinaynaa inay ka qayb qaataan farxad baan iyo mataqaan munaasabahan hadda la kulmayo deegaanka lagu qabanayo oo ay kuu ka tahay saldhigga degmada shacabka deegaanka ku nool. Waxaan u sheegaynaa haddii aan nahay odayaashii deegaanka inay ka qayb qaataan dhismayaasha sida saldhigga degmada bilicda deegaanka soo dhawaad aan leenahay hambalyo. Waxaan ku leeyahay kuwii sanadkan sanadkiisa kale isugu gaara mataqaanaa farxad iyo reerheen ilaahay inuu naga dhigo. Saasana mataqaanaa ii sheega waxa weeye aan ogeysiinaynaa degmadaha deegaanka ay ku nool gubadley. Haasatan waxaan haddana aan sheegaynaa oo kaleete aan ku baraarujeynaynaa shacabka deegaanka, shacab aad iyo aad waxa weeye mataqaanaa u dhiiran dadkooda iyo deegaankooda.
ka jira deegaanka. Waana mahadsantahay. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka ayaa maalmihii dambe waxa uu ku tallaabsaday horumar ballaaran oo dhanka dhismaha ah, iyadoona bulshada ku nool deegaankaasi ay wadaan mashaariic lagu horumarinayo deegaankooda. Firdaws Hawaii, deegaanweynaha Gubadley, magaalada Muqdisho.